jaamacadda Goolis ee Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad soo dhaweyn u sameysay ardayda sanadkan 2022 ka dhameysay dugsiyada sare ee Berbera. Munaasabadani oo ka qabsoontay hoteelka Sultan ee Berbera ayaa waxa ka soo qayb galay badiba ardaydii dhameysatay dugsiyada sare ee Berbera, waxa iyaguna goobjoog ka ahaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Goolis faraceeda Berbera, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera, mas-uuliyiin hore, ganacsato iyo waalidiin. Ugu horreyn guddoomiyaha jaamacadda Goolis ee Berbera Professor Nasir Haaji Cali Shire ayaa soo dhaweeyay ardayda talooyin la xidhiidha waxbarashada sare iyo qaabkay u dooranayaan halkaasi ku siiyay. Waxa weeye maanta maxaa tahay? Maanta waxaad beertay oo la rabaa inaad iniin ku rido waxaad mustaqbalkaaga berito abid aad noqon doonto. Waxaad noqon injineer, waxaad noqon nin dhaqaalayahana, waxaad noqon doontaa qof ku takhasusay waxa loo yaqaano maaliyadda, waxaad noqon doontaa berito oo maanta laga rabaa inaad go'aansato. Waxa maanta aad go'aansanaysaana waa midhaha aad beerayso ee berito aad noqon doonto. Marka labadan marxalad waa kala jaad. Marxaladii koowaad wax waajibaad oo ku saarnaa ma jiro, laakiin adeerayaal, maanta oo aad kala dooranaysa mustaqbalkaaga halkaad digaysaa waajib baa ku saaran, waajibaad baana kugu waajibay. Waxa weeye haddaba berito xagaa tegaysaa? Berito waxaa noqon doontaa qofka laga sugayo, waalidka ka sugayo tacabkii uu ku geliyey inuu ilaa soo celiso. Waxaa tahay qofka berito adigu wixii aad ummadda la dhex tegaysay inaad barato. Waxaa noqonaysaa qof ka muuqda dadka, waxa oran doontaa jaamacaddan ka soo baxay digrii baan sitaa. Waxa arki doontaa markaa in aad ay ku gashay inaad mujtamaci iyo bulshadii aad ka mid noqotay. aad uga fakara jaamacadaha iyo kuleedaha aad gelaysaan aad iyo aad uga fakara, oo jaamacadda ku habboon ee aad cilmiga aqoon ka baranaysid tacabkaagii lagu geliyada ka maadin midhaheeda aad ka guran karayso taa gala. Jaamacaddaasi annagu waxaan u haysanaa haddaan ree golisnahay inay tahay jaamacadda loo yaqaano Goolis University qaybteeda bare ee idila soo halgantay oo halka shalay iyo idinkoo ibara bilowday isla markaa ku xigtay maanta samaysay kulidii ugu fiicnaa beritana aad noqonaysaan kuwii ka qalinjabiyey ee ku faani doona insha tacaala. Qaar ka mid a macallimiinta jaamacadda Goolis ee Berbera ayaa iyaguna ardayda dugsiyada sare ka baxday ugu baaqay inay waqtiga ka faa'iideeyaan aqoontoodana ay kobciyaan. Derigu ay maanta ku soo dhiiradaan inay yimaadaan iyadoo ay sharfayso jaamacadda Goolis University faraceeda Berbera, iyagoo u ogaaday chansiska yaalla jaamacadda Goolis, haddii ay tahay kuliyadaha artska iyo haddii ay tahay kuliyadaha sayniska, iyadoo taasi markhaati cad ka tahay sanadkan maanta la joogo iyo sanadkii hore oo aan laba qodoba dayleyda ka tusi doono oo saaxadda maanta yaalla Soomaalida. Sanadkan ardaydii dalka ka baxday ee garaajgareysay bachelorka waxay Soomaaliland u samaysay scholarship iyo waxbarasho oo heerka labaada. Dhammaan waxaa dalka ku guulaystay 150 ardayda jaamacadda Goolis, haddii ay tahay kuliyadaha medicineka, haddii ay tahay kuliyadaha artska, haddii ay tahay kuliyadaha technologyga, haddii ay tahay kuliyadaha culuumta. In baa dhici doonta aad ka sheekeyn doontid chaaniska maanta lagu siiyey Goolis ku siisay, ood odhan doontid maanta cilmiga nagula hadlaayo maalin maalmaha ka mid a ayaa laygu siiyey si friya. Marka waxaan idinku rajo weynahay in aqoonta uu qofku una ka daalin, wuxuu qofku wax ku yahay waa intuu aqaano. Waana laga bixi doonaa barnaamijka odhanaya habka qabiiliga. Xasan Maxamed Guuleed, ku-xigeenka isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, xubin golo deegaan Maxamed Xaaji Maxamuud oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa ardayda ku booriyey inay wax bartaan jahligana kala dagaalamaan dadkooda. Waxay awoodda saaraysa wasaaradda waxbarashadu waxaa kow ka ah in la helo 100% ummad waxna qorta waxna akhrida. Ummaddeennu ama dalkeenna Soomaaliland cilmi baarisaha la qaaday ee kala duwan waxaa la soo saaray in 74% ay wax qoraan waxna akhriyaan, 73% haray waxba ma qoraan waxbana ma akhriyaan.
cidda loo baahanyay inay jahliga ka saaraan ay dadkeennii wax baraan waa innaga assignment baa halkaa inoo yaala. Qodobka labaad ee ka hadlaya waxa weeyaan waa kan aynoo nimi maanta oo xafladan ay ku saabsantahay, iyadoo laba qodob oo mid tahay abaalmarinaha oo kuwani hor yaalla ah oo nagu mahadnaqayna jaamacadda, midna waxa weeyaan ardayda freshka. Ardayda freshka shayga koowaad ee looga baahan yahay waxa weeyaan inuu doorto fakult uu aqoonteeda leeyahay. Guddoomiyuhu berbera kor buu u qaaday xilli loo baahnaana jaamacaddaasi way timi, midhaheediina uu ka muuqday magaalada berbera. Waxa kaloon aad iyo aad aan u dhiiri gelinayaa in la helo waxbarasho bilaash ama scholarship sidaa uu sameeyey Naasir. Anigu ilaa 8 arday baan ka bixiyaa jaamacadda Golis ilaa Alfa. Waxaan dareemayaa bixintaasi oo ay iga tahay ilmahayga aan dhalay oo kale oo aan fursad dahin. Ganacsada Yuusuf Cali Nuur wasiir hore Cali Maxamed Cilmi ayaa iyaguna ardayda ku dhiirigeliyay inaanay fursadahan maanta hortaala ee waxbarashada aanay daayicin ay ka faa'iideeyaan. Argeysi waxayna oran jirtay xagaad ka timid berbera waa xamaalintii ciyaalkii xamaalinta loon jiray, maantana waa aqoontii maanta weeye. Runtii wax lagu duco iyo abaalmarinba uu leeyahay waanu ku mahadsan yahay ninka. Runtii waxaana qolada deegaanka ama rageega magaalada jooga ama xildhibaanada iyadan ama laftaga xildhibaan horaan ahaayeen inaan soo shaqaynayahay, runtii wax tacab badan oo u geliyey kumaanu caawin, laakiin insha allah intii tamarteeda waan dadaalaynaa. Fursadda ha iska daayicina. Ardaynimadu waxa weeyaan inta lagu ogolyo shaarka qalinka iyo wax kasta in lagu siiyo waa fursad dahab iyo wallaahi inaad duweynayn markaad weynaataad garan doonto. Taa horto adeer hayaal iyo awooyaal haddayicina ha waan kula dardaaraya. Qodobka labaadna waxa weeye jaamacaddan imika markan dhegadhegeeyey xasan oo deel isduwihii ku-xigeenkii gobolka ah ayaan dhegtay saara waxaan waa in saa ka baxay sanadkan gobolka saaxayn 800 oo arday in ka badan baa gobolka saaxayn ka baxay 400 iyo berbere gudaheeda ka baxay. Soo xasoo ay kamayn 400 kiini waxa laga doonayaa waxaan gobollada kala tegin deyna waxbarataaro jaamacadda camirtaan. Ugu dambeyntii maamulka jaamacadda Golis farceeda berbera ayaa hadyado isugu jira waxbarasho bilaash ah moobilo iyo hadyado kaloo qaaliya guddoonsiiyey ilaa iyo 60 arday oo ka soo qayb galay munaasabadaasi oo hab nasiib iyagu ku helay. Maxamed Cabdillaahi soo fariistay Star TV berbera. صاحب معاك كو دعي صاحب انترنت كاي باي صاحب كيغ الاستعمال كيغ كوفري واو اسبوع كيسو في عايز صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحب معاك كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بان كرتا شن بعد كوش بان كرتا شن يي 10 بعد كوش بان كرتا لبا 10 بعد كوش بان كرتا ميل كستا جوكتو تلسم انترنت كيدو بي يشوا ميل والبا انترنت كسوا او كوغ شقيني ما شاء الله انت ان هلكم فردينو صح يعني شها عبي نو ادلي استعمالك والله ما صدق هو انا عارف مكابد هذه ما صدق صح واحد انت كداو